الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. المقعي هو مصطفى علي دعالي. وحان جيدين يا وربحين اما ان دوني انا هنك سوى جيديو انا يوكو هالليا افكا اركاس وصارياشا عانها قيلة ايش مهريد السومال لان وغرين وحان ام هاد علنا يا مدحوينها ايش مهريد السومال لان مصبيحي عبدي ونقا اقول هذا عطس قيقي احا إن ميت كم إذا كيمها جيل الضاقة ونوجي ماد سجى إياه وسيرة الله صعدة فنتي تعاد بعد رقم هذا علنا يا مدح وينه واحد موجنا يسا اهتمامك يسود الدرام هي موضوع عن يوجد ذن أما شغلا عن إنه هاي ناس إذا أطح هاي شغة مهمة مدن مدح وينه بري هند بدا واحد صابط هاي جيل اللورد قيس إذا عصر جاء يعني دقيين دكتي جن عصت هذاها ay dhaqayeen dadkii reer magaalka ahaa iyagoo adeegsanaya tiknoolajiyada maanta adduunka ka jirta taas waxay sahleysaa in manafacaadsiga geel uu ka bato intii hore waagii hore waxaan u dhoofin jirnay hilib iyo harag intii anigu aan garaadsaday laakiin maanta isbeddelka la doonayo Soomaaliland inuu ka hirgalo waxa weeyaan inaynu dhoofino caanaha geela caanaha geela litirka ragan meeshan fadhiya oo ka mid ah qayb ka mid ah ururka soo saarayaasha caanaha geelu litirka waxa maanta Soomaaliland laga siiyay $1 iyo bad wadamada horumaray ee u baahan caanaha sida Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Australia ee litirka caanaha wuxuu marayaa $30 faraqa halka ku jira waxaad arkaysaa hadii aynu khayraadkeena aynu ka mid dhalino oo aynu xoojino in dhaqaale aan yareyn ka soo gali karo dadkeena ka soo gali karo adduunka waxaa lagu sheegaa 14 milyan ilaa 19 milyan oo geel inuu kul nool yahay nasiib wanaag dadka Soomaalida ah waxay leeyihiin kala badh in ka badan geela marka Soomaalidu ay leedahay 7 milyan ama 8 milyan oo neef arintaas oo kaliya waxay kugu qasbaysaa inaad caanaha ka shaqeyso oo aad ku tala gasho sidii caanahan ay u noqon lahaayeen kuwo loo dhoofiyo adduunka Soomaaliland waxa ku nool geel aad u tiro badan oo yacni aan ku qiyaasi karo 2 milyan ama milyan iyo badh haddii inta la dhaqaaleeyo oo hareeraha laga istaago waxaan aaminsanahay in meesha ay ka dhalan karto isbeddel weyn oo bulshadeena u horseeda caafimaad iyo dhaqaale waxaanu nahay dalka xoolaha ugu badan haysta waxaanu ka mid nahay wadamada caanaboolaha ugu badan soo waarida waxaana ay andarada kale ma arkay wax ka mid ah supermarketyada qaar ba waxaan ku arkay hilib xoolaad oo lagu iibinayo oo qasacada ku jira marka madaxweyne adiga oo ka mid ah bahda geelayda waxaanu doonaynaa inaad barnaamijka xukuumadda ku darto sidii mashruucan looga mid dhalin lahaa ee caanaheena ay u noqon lahaayeen caana adduunka aynu iibgeyno oo wadamada jaarka aynu geyno qiimaha caanahu markasta waa laga hadlayaa warbixinaha soo baxaya daway noqdeen waxyaalihii laga sameeyay caanaha ee waxaan la yiraahdaa byproducts-ka ama mushtaqaatul alban daway kriimaha laga sameeyay waxyaalo dawayn baa laga sameeyay hadda china kriim ka sameeyay caanaha geela haddii marka suuqaasi inoo furmo oo adduunka aynu u yeelano dariiq aynu caanaha ku geyno waxay noqonaysaa caano ku filan ma hayno waa in dadka la wacyigeliyaa ummadda la kiciyaa oo nin kasta oo laba halaadle una caano dheerada soo saaro taas waxay ku imanaysaa marka innagu aynu ka haqabeelo ee dadkeena aynu ka joojino caanaboodhaha ee gudaheenni aynu ka dharagno in la sameeyo inaynu adduunkii aynu u iibgeyno marka madaxweynaha muhiimadda aanu maanta kugu yeernay waxay ahayd in fariinta iyo dareenkaas aad nala qaadataan adiga iyo wasiirada kula socda ee beeraha iyo maartay xanaanada xoolaha iyo wasiirka warfaafinta kore waxaan u baahanahay xukuumadda barnaamijka inay ku darto oo aad garab istaagtaan sidii mowduucan aynu uga midh dhalin lahayn ee aynu abuuri lahayn bulsho ka faa'iideysata khayraadkeeda waxa la yiraahdo social economic system-ku waxa weeyaan habka dhaqan dhaqaale wixii dhaqanka u lahayd anigu geel baan lahaan jiray reerkayu geel buu lahaa aanis anagu ma dhami jiray laakiin waxa la doonayaa nin kasta oo geel inuu intu dhaqo oo hagaajiyo oo u fariisiyo oo calafkii iyo waxay u baahanayeen u diyaariyo in caanaha isaga ay ka bataan oo bulshadii ay gaaraan markii bulshadii gaaraan ay wadankamadii jaarka gaaraan marka madaxweynaha waxaan u baahanahay si guud anagu kugu dhiibi doonaa fariinta ururka si guud waxaan u baahanahay mashruucaas in dawladdu ay garab istaagto oo qorshaha xukuumadda lagu daro sidii aynu waddankeena uga joojin lahayn caanaboodhaha
ee caruurteena yaryar ee koraysa ay u heli lahayd caano caafimaad qaba, ee dadkeena waayeelka ay u heli lahaayeen caano xoolaad, innaguna marka u dambaysa aynu u dhoofin lahayn. Haddaba ogtihiino, dee hilib baa la dhoofin, xoolaa la dhoofin jiray. Xoolihii dadkii carabtay cuni jiray, digaag bay ku bedesheen, hadda utamaalul markab la soo celinayo. Marka maanta waxaynu haysanaa badeecad kale oo haddii aynu u guntanno aynu suuqa geyn karno oo adduunka oo dhan u baahan yahay. Wixii ay u baahan tahay dhoofkaasi iyo qorshahaasi waa qorsho xukuumaddu inay maaragtay diyaariso, annaguna aanu la diyaarino ay tahay. Wadamada jaarkeenna kuwa maaragtay aadka ugu baahan baa ka mid ah diyaarada inoo yimaada caalamiya. Marka khadkaasi iyo qorshahaasi fariinta ururkayga waxa weeyaan in dowladdu ay fariintaas ay fahamto, annaguna aanu kala shaqayno. Runtii dadka iyagii hawshan bilaabay annagoo aan faa'iido badan ka helaynin, waxaanu isu aragnaa inaanu nahay dad halgamayaaleh oo bilaabay fikrad ku cusbayd ummaddan iyo bulshadan oo ah inay khayraadkoodii ka faa'iidaystaan. Maanta Hargeysa ama Burco ama magaalooyinkeena waaweyn, qofkii u baahda caano geelo nadiifa wuu helaya. 10 sano ka hor may jirin, laakiin maanta waxaad helaysaa caano nadiifa ood hubto oo caafimaadkoodii neefkii laga soo lisay la hubo ayaad helaysaa. Taa marka waxaan u baahannahay madaxweyne inaad fariintan la fahantaan. Qarankeenna calaamadihiisa meel lagaga daro, geela lagaga daro, ama aynu lacagta ku darro oo ku sawirro, ama aynu maaragtay meel uu national emblemkeenna in aynu ku darno. Marka fariintaydu waa dheereeyo intaasi ku kooban tahay.